Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawaada Dell Academy. Inshallah ta'ala maanta waxaan bilaabi doonaa koorsa la dhaho HTML. Koorsadani waa luqadaas oo lagu dhiso website-yada. Koorsadan waxay soo jeedin doonaa anoo Axmed Xasana. Inshallah ta'ala intaanan u gudgelin waxaan rabnaa wax ay tahay HTML inaan bal aan concept aan ka helno. HTML ku waxa loo soo gaabiyay Hyper Text Markup Language baa loo soo gaabiyay. HTML is a language for describing web page. HTML ku waa luqad lagu dhiso web page-ka ama web design-ka aad u taqaanid. HTML ku is markup language. HTML ku waxa la yiri waa markup language. Markup language muxuu yahay? A markup is the language waa luqad data so build lagu dhiso the web website. HTML tag normally come in pairs like less than HTML greater than and less than /HTML greater than. HTML ku horta HTML intaan horta waxa la dhahaa open tag bal open tag intaana waa closing tag. kan waa open tag waa furan yahay, kana waa xiran yahay. sababta labadaas farqi u dhaxeeyo wuxuu yahay waa forward slash-kaas aad u san lahayn waxa laga yaabaa inuusan ku soo qaban HTML ku ama markaad browser-ka ku soo kicinaysiin. The first tag in appears the start tag, the second tag is the end tag. waxa lagu yiri tagga u horeeya waa kane waa start tag baa lahaa, tagga labaadna waxa la dhahaa end tag baa lahaa. sababta labada start tag aad maqasho waa kan aan forward slash-ka aan lahayn baa la start tag, kan forward slash-ka lana waxa la dhahaa end tag baa lahaa. The end tag ugu dambeeya is written waxa loo qoraa like the start tag sida start tag-gan oo kale with a forward slash before the tag name. waxa lagu yiri intaanan tag name-kan dambe aan la qorin waxa lagu hormarinayaa baa yiri forward slash waa saas oo kale. Start and end tags are also called opening tag and closing tag. waxa la start tag and end tag-gan sidoo kale waxa loo yaqaanaa opening tag and closing tag. opening tag kana la dhahaa closing tag intaas la dhahaa. sharkeeni koowaad maadada HTML-ka maanta saano joogto la soo casharka xiga.